wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafurtay shirka qiimeynta sanadkii hore 2022 iyo qorshaha sanadka 2022. Kanaya waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Cali Qambi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaa kaloo shirkaasi ku sugnaa isuduwayaasha gobollada kala duwan ee Somaliland. Shirkan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxayna si rasmiya u daafureen shirkaasi. Waxaa sharaf weyn noo ah, waxaa farxad weyn noo ah maanta in markii ugu horreysay la sameeyo qorshe sanadeed ay ka wada qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda ee sida tooska ah u hoos yimaada iyo qaybaha sida dadban u hoos yimaada. anigu waxaan soo ahaa muddo agaasimaha waaxda qorshaynta 4 sano ah. Qorshe sanadeed kasta oo aanu samayno muddadii aan joogay iyo muddadii iga dambeysay waa ay laba agaasimo waaxeed isu beddeleen. Waxay ka iman jirtay war in la weydiiyo agaasimo waaxeedyada waxay soo gudbiyaan marka halkaa lagu fainalgareeyo oo la yidhaha qorshahaasi wasaarad ahaan leenahay, islamarkaana qorshaha fainalkiisa agaasimaha guud iyo wasiirka iyo agaasimo waaxeedyada oo keligiis la ogyihiin. Maanta waxaanu garanay oo nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu Cabdirashiid Xaaji Cali Qambi inuu go'aamiyey in wasaaradda oo dhan isuduwayaasheeda oo ay gobolladu muhiim u yihiin qorshaha wasaaradda agaasimo waaxeedyadeeda wax kasta oo ay ka kooban tahay iyo xiriirada oo si dadban u hoos yimaada iyo ololkada wasaaradda ay ku yaray gobollada qaar waxay tirsanayeen in ay qorshaha saxiga ku yaray. Haddana togba taagiibu rugmadaaye hawl fiican baynu ku bilownay oo joogtayn ah oo sanad walba dhici doona. Sidii aynu kor ugu qaadi lahayn si joogta ahna aynu u wadi lahayn waxaa halkan iyana aan ka maqnayn oo xaqiiqa ah oo waxyaalaha aada loogu baahan yahay ah in xirfadda shaqaalaha qofku waxbarashadiisu noocu doonta ha ahaato waxa uu gacanta ku hayo socodsiinteeda shaqada uu gacanta ku hayo iyo sidii uu u maamul lahaa iyo sidii uu xidhiidh fiican ula samayn lahaa wasaaradda inteeda kale in kor loo qaado taasoo waxtar weyn u ah shaqaalaha wasaaradda iyo horumarinta wasaaraddaba. In horumarin rasmi ah wasaaraddu ay horumar rasmi ah ay samayso oo halkan laga soo saaro oo ay ku shaqayso oo ka shaqayso ayaynu halkan isugu nimi. Waxyaalaha halkan laga darso laga soo saaro socodsiintooda si ay shaqaalaha iyo waaxyaha wasaaraddu howlgallo macquula oo wanaagsan ay u qabtaan. Waxaa halkan looga baahan yahay wixii la qabto ee halkan laga maamulayo ama laga soo diyaariyey sidii loo socodsiin lahaa inay noqoto arrin aan dhayal ahayn oo la fuliyo, iyadana waxa laala wixii laga dhibeed gareeyo wixii caqli ahaan iyo cilmi ahaanba la ysku kordhiyo intaba in wax rasmi ah laga soo saaro. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha halkan fadhiya noocu yahayba halkan in aad raadiso qofku hadii hore Soomaalidu waxay caado u leedahay in ay wax dhaliya u raadiyaan inay yidhaahdaan waxaa wanaagsan wixii wax lagu kordhinayo halkan wax lagu kororsanayo inay lagu kordhiyo, wixii u baahan in la iftiimiyana la iftiimiyo, wixii qof waliba caqli iyo cilmi uu hayana uu ku kordhiyo tababarkan ama isuimaashahan in lagu kordhiyo. Waxa keliya oo aan wax hawl yar ahayn in shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inta ay gobol kasta ka yimaadaan inay halkan isku yimaadaan oo isku bartaan. Saaxmed Ciid, CBA TV, magaalada Berbera.